السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودة وهذا خيار تشرفت له مقعد وعبد الله جنك يجلس وعثنا وعبد الله فلوس ليلا بايلا جوكتا ما أنت واحد جوكنا هي الدراع وميل أدو قياس 600 كيلومتر جدا من مقالا مدى حدا بلان إقروي سفر بانا قمني هي الدراع وميل آدي آد أدلي آدي سيدي وحيدة دا بيه دردو الكهار وحيدة دا هدية رقنكي وحيدة دا ميلي دا تلقسو دوين هاي نوع قصة هذا ميل عيالكو عياران waxa la yaab leh waqtigu suuqa isugu bedelay iyadoo abaaraanimi iyadoo barwaaqana hadda waan ka tagnaa roob aan ugu daay haye layla soo dhawow nasaxanta horta waxa la yahay soo dhawaada maanta waa maalinkii labaad oo ninka la yiraahdo Cabdalle aan geynayo meelaha nasaxanta dalxiiska ee magaalada Garoowe maanta waxaan joognaa Hidaraac sidoo idin sheegayba ilaahay maanta waxa weeyaan jawiga ku nimaanay indhuhu waxay seen ugu dheerdheer iyo qorax kulaylkan ka soo baxnay laakiin hadda hawjeeda roob ka tagay xilliga roob aan ugu daay marka muqaal qurux badan ayaan ka duubi doonaa نلا سعودا صحابي soo dhawaada anigu biyahan dee horey baan ugu korayo anoo yar baan iman jiray ku dabaaran jiray hadda dawaash baa laga weynaaday laakiin waxaan leeyahay Cabdalle daanaga badi garow waa noot anigu waaba ka baqayaa biyaha dhex galay maayo mid kale biyaha wax la yaabo wax yar yar dhixri moodas ku dhacayaa waxa si waa dhir ay soo googoyeen mardab waxa soo amaxay wuxuu dhixri ku sheegay hadaba waa ka waa wax yar kaayo calaan calaanta meesha ka dhaxbaxay hadda wax soo tumay yaa wuxuu soo gali lahayd wuxuu leeyahay meesha dhixri ku dhex jira hadda ha waa yaa baraba waa nin badan arki jiray kiriye waxaan markay dhixrigan madgay waxa hadda soo kaloon kuma noola ha anaga waxa saan ugu dhixnool biyaaye oo balaga kalumaysanay waxaan balaga kalumaysanay waxa laga kalumaysanay warba halkan yar ka dhixrigan mudan loo karin doona way la daawan doontaa saxaabey ila socda sida u jeedaan lugaha ayaanba kula jira biyaha aniga biyaha lugaha kula jira halka iga dambaysa maca biyuhu way socdaan ilaa halka hadda gaarigu taagan yahay sida u jeedaan ishi weli ma dhowaa halkan oo kale waxa iga ah sida la ii sheegay aanan weli aanan tagin laakiin waan tagi doonaa oo muuqaalka ayaa ku arki doontaan waxa ka dhisan guryihii hidaha iyo dhaqanka sidoo kale waa meel dadka lagu soo dhaweeyo waa dhirtan dhexdeeda si dabiici ah lagu soo dhaweeyo guryo hidaha iyo dhaqana oo guri sidii baadiyo u dhisana iyo wixii yaalo meesha dabiici ah iyo inaan geed maarayta banaanka aad harsanayso kulliba weli biyo ayaan ku sii dhex baashaalaya weli biyo baan dhex lugaynayaa saxaabay sabtan biyo waa kuwa iga dambeeya waana iga horeeyaan weli laylo ma tahay maxaa leedahay waxaan leenahay asxaabta qaariga ee ruxaantay maanta ninkii Cabdalle waxaa la keenay badi garowe waxaa la leeyahay ku mushaax badaada aweyn dhab ma haba dhan ruxa iyo waxa arki jiray dad badan buu arki jiray biyaha yar anaga biyaha badna ma ogtahay marka asxaabta Cabdalle waxa la leenahay soo raaca shaar waa maqlaysan asxaabay halkaa hore baan tagi doonaa ishi ay kasoo qofanayso arruba ku dabaalanaysa waqti ku qaadanaysa soo raac ishi waa taa biyo ku soo dhacayaan meel sare ayay ka iman doonaan laakiin
meesha ugu muhiimsan oo ay biyuhu markay ka soo dhacaan ama lagu dabaalan karo biyaha laga cabbi karo isugu yimaadaan ugu xooga badan waa halkaan ka soo dhacaan.